saad ogtihiin maanta waa maalintii igu horreysay xafiiska aan imaaday. Waxaan aan u imaanayna waa shaqo inaan dadweynaha u shaqeyno. Shaqadana waa shaqo rasmi oo shaqo dowlad. Shaqadana waxay u baahan tahay inay aad la shaqeyso shaqaale. Boorkan aan la kulmay waa boorkii sharci u aqbalay inay dad shaqaalaha ay qoraan. Wixii shaqaalaha oo countyda oo ayaka ay qoreen oo rasmi ayaka og, annaka ma ogin. Maanta waxaan ka codsaday inay ii keenaan inta ruux ee shaqo ay qoreen ee countan u shaqeyso oo ayaka soo martay oo sharci lagu qoray, anigana aan inta ayadee aan la wareego oo aan la shaqeyn. Midda ayadeed maanta lama imaanin. Waxay dhaheen waxaan isku afkarnay toban beri inay qaataan oo dadka ay soo gudbiyaan, anigana dadka aan la shaqeyn. Anigana tobankaasa beri baan ka warsugi, wixii ayaka ka imaadana diyaar baan inala shaqeeyo oo aan dadweynaha seytu shaqadiisa aan galno wixii tobankaa beri ka dambeeyo. Intaa ka horreysana tobankan berina wixii xafiiskan ugu imaaday maan la shaqeyni oo shaqadaneeda way sii soconi. Intaasaan isku imaanay saada kusoo dhawaanaysa. Adaa sheegaysa, adaan ku weydinayna ani xaaladooda ma garanay. Aniga wax aan maqlay ma jirto, waxaan oga ma jirto, waxaan tuunsana ma jirto. Sharciga rasmiga maan maraayo. Gabadhan iyo nimankan baa ka shaqeeyaan shaqada, shaqaalaha ayaka garanayaan. Wixii kaloo intaa ka baxsan ayagun baad weydiin, aniga shaqadayda maaha. Ani shaqo ruux halko ruuxna shaqa ma qori, darawalkay shaqa ma qori karin. Mar badan baan ka hadlay magaalada Gaaris, biyaheeda, biyaha miyiga, isbitaalada, beeraha, waxaas oo dhan waan waqti badan baan ka hadlay. Haddana shaqadii way bilaabatay. Saaka waxaan u yeeray managing directorgii biyaha oo Gabasco. Kalabtana report baan ka sugayaa. Magaaladan waa ku tala jirnaa biyaheeda inay soo noqdaan 30 beri hadda intay ugu badan tahay. Tallaabo culusna waan qaadi doonaa. Haddii nagu qasabta tahay inaan shaqaalaha Gabasco guriga ku digood inaan shaqada ka wada bixiyo hataa u dhowday, maadaama shaqada ay kasoo bixi waayeen. Laakiin weli ma gaarin meeshaas. Nairobina waan la hadlay, ministriga waxay noo soo dirayaan dad technical oo 5 ruux ah oona saacideeyaan inuu kaalmeeyaan biyahan dhibaatada jirta maxay tahay. Marka ministrigaan la hadlay oo water, 5 ruux bay noo soo dirayaan oo 2 engineer iyo 3 technician oo aan rabo inaan weydiiyo magaaladan dhibaatadeeda maxay tahay. Dadkan 150-170 ruux baa la sheegay Gabasco inay u shaqeeyaan. Magaaladana dhibka jira waxay ii sheegaan oo maanta waan afkooda ma garanin. Galabtan report hor baan ka sugayaa. Laakiin waxaan ku tali jiraa magaaladan 30 beri oo hadda ka bacdi insha allah biyo inay hesho. Wixii miyigan haddii waan isku imaanay waa shaqo sii socotay, waan sii wadayna. Marka shaqo fiican baan qabanaa haddii la helo. Ani shaqo qolista shaqadeeda maba aan ku sheegay mugta. Ana shaqaynaya, waxaan ka shaqaynaya waxa weeye uun midda guud inaan uun dadka tilmaamo wixii la qaban lahaa, ani go'aan aan gaaro. Dadkii ka shaqayn lahaana gabadhan iyo wiilashan nimankan baa qoraan. Marka dadka shaqada qoranaya kolba waa gazetka lagu soo qori doonaa, marka application qorta kudhex. Ayaka interview samaynayaan, ayaka qorayaan. Aan ruux shaqayn soo doona ma jirto. Ani shaqadii dadweynaha ka doontay, sharci baan ka doontay, waa helay, kursi waa ku fadhiyaa. Wixii joogana waan la shaqeyni, wixii shaqo doonin ayaku buu tagay, anis iyo mi imaanay.